الرحمن الرحيم وزيرك أقاسمها وجود وزارة لا تليها شاء حمناها كسعودها إذا عالمي يو إن تي يو بهذاك عافماتك قلم ذوق لما أنت ما عندك السلام يا سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام بعد جيت أنت وعمل تاريخي وعملنا نسخوني مت إن دتكنا أن كوعي قل إنه عذر كان دلاجة دونك وسكر لي رجل مدق جارهان وأمرك يقول رئيسي لا باب ولا كل إنسان وكلا أو لوجا أر إنسان أي سيدي لوجا هرت على عذر كاس أي سيدي متقنا بالشدة رجل مدق كان هو وعي قلين لهين ما حد حيوصلنا تي على بعد جد وزارة عارف ما تقول هوشان سو أباب الشيء ورنانتي وزارة ها قل مدق مركي لفيريو ووزارة اللباد يوجو أكتيف سان مكمالية دلقة صوتكو عافمات كي وحبر شدا لبي صدح قلعي مركا أقاسي ماهي بهدي وزارة وأمهات علنا سيدي وزارة وقشقي سيين مركا اندلوع دا وقود أقالو قل مدوك وحيلا دا حدود دير بي وحيلا دا هاي ودن كان دريس كان هاي إثيوبيا مركا لبا قبلنا هاي قل قدود إيو مدوك أبدا قبل بحدودي للي هين إثيوبيا sida ka warheysaan Ethiopia waxa laga helay 5 case oo cudurkan coronavirus ah Soomaaliduna way xuduud aad bay isugu gudubtaa sida daraadeed talaabada koowaad ee aan qaadayna waxa weeye inaannu helno qalabkii hawlahaas looga hortagayay si xuduudahaas pointyada laga soo galo border pointiga aan u dhigno team caafimaad iyo team amni oo booliska ay ka mid yihiin gaadiidleyda u kala gooshay labada dhinac in qof walba ka mid ah la baaro oo matal laga cabiro temperature laga cabiro airportada galmudug waxay leedahay 6 airport oo laga soo dogo 6daas airport waxa sidoo kale u baahanahay inay teamkii caafimaad ku diyaarsan yihiin xarumihii karantiilka laga dhiso lana iska hubiyo galmudug waa state aad u tabardaran oo hadda aasaasmaya hadii cudurkan ilaahay nama soo gaarsiiyo na soo gaaro dib badan buu gaarsiinayaa marka inaan feejignaano oo aan sidaan uga hortagi karno uga hortagno waa muhiim halkan waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha galmudug oo runaantii kulankan aad u boogaadinayay kuna baraarugsan waxyeelada cudurkan iyo sidii looga hortagi lahaa madaxweynuhu wuxuu xiriir la sameeyay wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo madaxda federaalkaba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka ay galmudug ugu baahan tahay in heesho qalabkii looga hortagi lahaa cudurkan mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahadcelinayaa sida aad isku soo xilqaanteen oo aad hawshan uga shaqeynaysaan sida wasiirku yiri task force team inaan sameyno xafiiska madaxweyne ku xigeenka wasaaradda caafimaadka hay-adaha in ma taqaana dhowr qof la iska soo xulo team heegan ku jira oo garoomada xuduudaha xarumaha caafimaadka wuxuu dhan ma taqaana ka warqaba in aanu helno waa muhiim sidoo kale waxaa muhiim ah qalabkan BBE-da inaan asagana dadka ku wacyigelino in aad dadka ay u isticmaalaan gacmaha ay saabuun ku dhaqdaan wax walba looga hortagi karo cudurkan ma taqaana looga hortago galmudug waxa ugu yaray u geystay waxa weeye inuu baajiyay xafladii calaam saarka oo dad badan ay sugayeen marka in ma taqaanaanu ka taxadarnay ilaahay diyaado waa maxsantiin intaasan ku soo koobaya